kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Grad TV, qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Turkiga iyo Masar oo shaaca ka qaaday inay qaadayaan tallaabooyin dheeraada oo looga hortagayo damaca Ethiopia laguna ilaalinayo madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday wasiirada iyo shaqaalaha maamulka Puntland. Arrintaas oo ku qasbi karta hoggaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni inuu hoos fariisto fila Soomaaliya. Soomaaliland oo si weyn kaga carootay warmurtiyeedkii ka soo baxay dalalka G7 ee ay ku sheegeen inay Soomaaliland tahay gobol ka mid ah waddanka Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Muuse Biixi ay ku eedaysay waddamadaasi inay yihiin kuwa ka been sheega dimuqraadiyadda. Maamulka ku meelgaarka ah ee SSC Qaatumo oo ka mamnuucay deegaanadiisa in laga fuliyo mashaariic soo maraysa maamul goboleedka Puntland iyo Soomaaliland, iyo askar Soomaaliyeed oo tababar ku soo qaadanaya waddamada Yurub iyo Aasiya oo laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Qodobada ayaa wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale. Halkani waa Grad TV, xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ogeysiis muhiim ah, ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo gaar ah dumarka iyo carruurta? Oo ay dhigayaan macalimiin dumar ah oo khibrad sare leh, waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu way socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama wac WhatsApp-ka ii imooga. Aynu ku horeynay wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Turkiga iyo Masar oo si wadajir ah u qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhexeeya waddamada Ethiopia iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saameh Shukri ayaa waxay sheegeen inay iska kaashanayaan labada waddan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraada oo looga hortagayo xadgudubyada Ethiopia, sidoo kalena lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu go'aansanay inaynu kordhinno la tashiyada iyo dadaalada aynu ku bixinayno arrintani. Sidoo kale waxaan qaab wadajir ah kaga wada hadalnay dhibaatada ka dhalan karta xiisadda labada dal, gaar ahaana midda Qatarta kuwa midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa intaa ku daray inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidaas oo kalena si lamida ay kaga go'an tahay dowladda Masar in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo arrintaasi ka dhana. Hakan Fidan ayaa intaa ku daray inay isweydaarsadeen labada dal tallaabooyinka la qaadi karo si looga hortago in khilaafka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika uu isku bedelo mid colaadeed. Waddamada Turkiga iyo Masar ayaa horaantii sanadkani bishii Januari waxay sheegeen inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii Ethiopia ay ku dhiiratay heshiis xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo ay ku damacinayso qayb ka mid ah biyaha badda ee Soomaaliya. Labada waddan ee Turkiga iyo Masar ayaana durbadiiba si weyn kaga soo dhex muuqday xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeedna uu booqday magaalooyinka Ankara iyo Qaahira si uu kagala hadlo hoggaamiyaasha dalalkaasi inay ku gacan siiyaan waddankiisa sidii uu kaga hortagi lahaa damaca Ethiopia
ee la xiriiray inay hesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed. Dawladda Turkiga ayaana Soomaaliya la saxiixatay heshiis dhanka difaaca kaasoo u ogolaanaya ciidanka Turkiga inay yimaadaan biyaha waddanka Soomaaliya kana difaacaan cid walba oo ku soo duusha ama xadgudubyo ka dhaca biyaha dhexdooda. Sidoo kale hoggaamiyaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi oo garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dawladda Masar ay diyaar u tahay taageero military oo ay siiso Soomaaliya haddii ay sidaasi ka dalbato xukuumadda Muqdisho. Isku soo wada duubo labada dal ee Turkiga iyo Masar waxay sheegeen inay si buuxda u garab taagan yihiin Soomaaliya, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay la galaan dagaal military haddii ay xaaladdu sidaa isku beddesho. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Masar ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray xiisadaha kale ee ka jira gobolka sida colaadda waddanka Suudaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in dhaqaale xumi baahsan ay xilligani ku habsatay maamulka uu horkacayo Siciid Cabdullaahi Dani, taasoo ka dhigtay wasiirada iyo shaqaalaha maamulkaasi inay wajahaan xaaladda musallifa. Sidaa laga soo xigtay ilo macquul ah oo ku sugan magaalada Garoowe, xaaladda dhaqaale xumi ee maamulka Siciid Dani ayaa gaadhay waqtigani heer aad u sarreeya, iyadoo la bixin waayey mushaaraadka inta badan shaqaalaha maamulka Puntland. Dhaqaale xumidani waxaa la sheegay in si weyn looga dareemay xitaa xafiisyada dawladda sida kuwa wasaaradaha maamulka Siciid Dani, iyadoo sidoo kale xaaladani mushaar la'aanta ah ay wajahayaan ciidanka qalabka sida ee maamulkaasi. Ila wareedyadani ay soo xigatay warbaahintu waxay intaa ku darayaan in hoggaamiye Siciid Dani iyo golihiisa wasiiraduba ay hadda raadinayaan il dhaqaale oo lagu xalliyo mushkiladani ka dhalatay khilaafka muddada soo jiray ee u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedkaasi Puntland. Maamul goboleedka Puntland tan iyo dabayaaqada sanadkii 2022 ma helin aqoontadii miisaaniyadeed ee uu ku lahaa dawladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ay sabab u tahay khilaafka shaqsiga ah ee Siciid Dani kala dhexeeya fila Soomaaliya. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in hoggaamiye Siciid Dani uu isku sii celcelinayay waxoogaa miisaaniyada uu ka helayay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, taasoo iyaduna hadda gabaabsi gashay. Tan iyo markii saraakiisha dawladda Imaaraadka lagu laayay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho horaantii sanadkani, xukuumadda Dubai waxaa la sheegay inay bilowday dib u eegis ka dhana mashaariicdii ay ka waday gudaha Soomaaliya iyo dhaqaalihii ay ku bixinaysay maamul goboleedyada ama dawladda dhexe. Arrintaas ayaana galaafatay miisaaniyaddii uu Siciid Dani ka heli jiray dawladda isku taga Imaaraadka Carabta, inkastoo la sheegay inuu hadda dadaal ugu jiro sidii ay mar kale dib ugu soo celin lahayd waxoogaagaas dhaqaalaha ah uu ku celcelinayay maamulka iyo shaqaalihiisa. Ila wareedyadu waxay kaloo sheegayaan in arrintani ay hadda qasab ka dhigi karto in Siciid Dani uu soo hoos galo madaxtooyada Soomaaliya si uu kaga helo kabka dhaqaale ee ka yimaada dhanka beesha caalamka loona soo marsiiyo maamul goboleedyada dawladda dhexe. Puntland ayaa tiro dhowr jeer ah ku eedaysay in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah saartay Puntland, iyadoo hor istaagtay mashaariicdii beesha caalamku ay ka fulinaysay maamul goboleedyada, sidoo kalena xayiratay miisaaniyaddii maamul goboleedyadu ay ka helayeen dawladda dhexe ee waddanka. War saxaafadeed ka soo baxay Soomaaliland ayay si adag kaga hortimid warmurtiyeedkii ay soo saareen dalalka ku bahoobay G7, kuwaasoo ka hor yimid heshiiskii dhinaca badda ee horaantii sanadkani ay wada galeen Itoobiya iyo Soomaaliland.
وسرد أرمه دبده سومالي لان أي وراي صوصار تي كوشيك تي إناي كعراي سنتهي حضل كي كسو ياري وسرد أرمه دبده أي ودامدا خودان كاهي كي سبن كاسو كو أدنا إن سومالي لان أي تهي قبل كمي داها ودان كسوماليا وحا حكومت يا شعب كسومالي لان سيحوغ ليه كعراي سنيهين لوقد دو حنبار سناور مرتيات كي اي سو سارين وسيرة ارمها ديباد اي كي سبن كاسو سومالي لان كو تلمامين اي تهي قبل كمي داها سوماليا سومالي لان واقران مدح بنان اوليه شروع دي سي يد دستور كيسا كاسو لغو ميل مريي افتيد دد ويني او سي ديمقراط دي او دعدي ايا لغو يري ور صحافدهد كا اي سو سار تي سومالي لان war saxaafadeedka Soomaaliland ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay inay la yaab ku noqotay in wadamada G7 oo dimuqraadiyadda sheegtaha in ay dayacaan xaqiiqda ka jirta Soomaaliland iyadoo cadeysay wasaaraddu in qaranimada Soomaaliland ay tahay mid muqaddasa waa wax lagu dawaqo in la arko dalalka G7 oo sheegtay inay fulinayaan dimuqraadiyadda caalamka inay go'aansadeen inay dayacaan xaqiiqada dimuqraadiyadda dhabta ah iyo deganaanshiyaha Soomaaliland in qaranimada Soomaaliland ay tahay lama taabtaan aan laga gorgortami karin waxana xukuumadda Soomaaliland ay si adag u diidan tahay isku day kasto lagu wiiqayo himilooyinka iyo rabitaanka nabdoon ee shacabkeeda ayaa mar kale lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay Soomaaliland Soomaaliland waxay ku eedaysay wadamada ugu horeeya dhaqaalaha caalamka ee la isku yiraado G7 in ay yihiin kuwa been abuur ku sheegta dimuqraadiyadda laakiin aan si rasmi ah ugu dhaqmin dawladda Soomaaliya ayaa horay u soo dhaweysay warmurtiyeedka ka soo baxay wadamada G7 oo taageero loogu muujiyay dawladda Soomaaliya loogana hor yimid heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhexmaray أبي أحمد موسو بيحي كاسو وو قلان ايه إتوبيا إناي قادة طلباتن كيلومترو كميدة بيها بادة سوماليا غارهان نحيبها قلبيد كا سومالي لان أرين تاسو عليس إياه عداد سحو غناي كلا قلان تايا ديس أبابا ما مولكا كوميل غار كاهي إساسي قاتمو أيا كممنو عيديغا نديسا مشاريع دالسو مرسين ايو maamulada la dariska ah ee Puntland iyo Soomaaliland sida lagu sheegay warqad ka soo baxday hoggaanka maamulkaasi ku meel gaarka ah ee fadhiya Las Anud maamulka uu horkacayo Abdul Qadir Firdhiye ayaa sidoo kale kaga digay hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa maxalliga inay ka fuliyaan deegaanada SSC qaatumo mashruuc soo maraysa maamulka kale arintaas oo ay sheegeen in ay sanad bali doonin qoraalkani oo ka soo baxay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta maamulka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulka Puntland maalmo ka hor uu kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya xubna ka socday hay'adaha caalamiga ah ee qaramada midoobay loogana wada hadlay mashruucda laga fulinayo deegaanada maamulka Puntland maamulka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo ayaana wararku ay sheegayaan inuu ka war helay in Puntland ay kala hadashay hay'adahaasi qaramada midoobay mashruuc laga fulinayo deegaanada SSC qaatumo maadaama maamulka Saciidani uu isagu xisaabsado gobolka Sool iyo magaalada Las Anud ba maamulka Puntland oo isaga qudhiiso faa'iidooyin ka dhex maamul goboleedka Puntland ayaa hay'adaha qaramada midoobay u bandhigay xaalada isbiirsaday oo ka jira deegaanada SSC qaatumo iyagoo dhankooda doonaya inay faa'iidooyin ka dhexlaan mashruucdaasi ka imaanaya hay'adaha caalamiga waxana arintaasi ka war helay maamulka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo hay'adaha qaramada midoobay ee la kulmay Puntland ayaana looga digay in mashruuc aanay kala soo xariirin SSC qaatumo aysan keeni karin deegaanada maamulkaasi maadaama ay yihiin dad iyagu tashadaha oo aan hoos tagin maamul goboleed kale maamulka ku meel gaarka ah SSC qaatumo
oo sanadkii 2023 iyo 3dii looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ayaa xuray kaga digay hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa maxalliga ahba in mashruucyada ay ka fulinayaan deegaanadaasi ay u soo maraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Hay'adaha gargaarka iyo maamulka SSC qaatumo ku wargeliyay inay yihiin maamul iyo dad iyagu tashada isla markaana leh hoggaan iyo madaxba sidaas daraadeedna ay tahay in iyaga lagala soo xiriiro wixii mashruuc ay laga fulinayo deegaanadooda. Dadka degan SSC qaatumo ayaa wax ku leh maamul goboleedka Puntland waxana halkaasii ugu jira xil dhibaano iyo madax kale oo ugu sareeyo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland. Laakiin doorashadii ugu dambeysay ka dhacday magaalada Garoowe waxaa si weyn kaga soo horjeeday garaadada dhaqanka kuwaas oo sheegayaha inay yihiin maamul goboleed madax bannaan oo ka raadinaya aqoonsi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulkaasi ku meel gaarka ayaa 15kii sano ee la soo dhaafay hoos tagaysay Soomaaliland, hase ahaatee waxaa looga soo saaray dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay 25ka bishii Agoosto sanadkii 2023 kadib muddo 8 bilood ah oo ay ku dagaalamayeen Laaska ciidamada SSC qaatumo iyo militariga Soomaaliland. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sareeya guuto Sulub Axmed Firin ayaa xaflad sagootinaha ugu sameeyay taliska guud ee ciidanka. Saraakiil iyo kormeerayaal ka tirsan ciidamada booliiska kuwaasoo dalka dibaddiisa u aadaya aqoon kororsi ku aadan sare u qaadida xilfadaha booliiska. Saraakiishan iyo kormeerayaashani oo tiradoodu ay gaaraysay in ka badan 100 ruux ayaa u ambabaxay waddamo ku yaalla Yurub, Afrika iyo Aasiya waxayna ku soo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira booliiska. Sareeya guuto Sulub Axmed Firin oo la hadlay saraakiishan iyo kormeerayaashan ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan xirfadaha waddamada ay u ambabaxayaan sidoo kalena uga faa'iideystaan xilfadaha ay horay u barteen si ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambe taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waday dadaalo kor loogu qaadayo xirfadaha booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ugu ambabaxay waddamo badan oo uu kala hadlay sidii iskaashi ciidan loo abuuri lahaa, sidoo kalena ay qayb kaga qaadan lahaayeen sare u qaadida xirfadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waa tahay ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa waxay sheegayaan in dhacda argagaxle ay ka dhacday magaalada Baladweyn ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, taasoo ay dadka deegaanku si weyn uga argagaxeen. Dhacdadani ayaa timid kadib markii wiil ka mid ah dadka deegaanka uu si arxan darro ah u dilay walaalkiis ka yar, taasoo ka dhacday xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baladweyn. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Sharmaake Muuse Saxanjidiid, halka eedaysanaha dilka geystay isna lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Muuse Saxanjidiid. Labada nin ayaa kala ahaa walaalo isku hooye iyo isku aaba, waxaana soo kala dhex galay muran sababay gacan ka hadal sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in eedaysanaha uu canaananayay marxuumka kadibna u soo qaatay bir, taasoo sababtay geerida Sharmaake. Dilka ma ahayn ula ka canaan ayuu ka dhashay canaantii, ayaa fogaatay kadibna birta wax lagu qodo afka jug uga siiyey gudaha ayayna u gashay, sidaas ayuuna ku dhintay marxuumka, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo la wareystay. Wararka ayaa intaa ku darayaha in labada wiil uu aabahood dhowaan geeriyooday isla markaana uu falkani dhacay iyadoo weli ay aasay saaran tahay hooyadooda. Laamaha ammaanka magaalada Baladweyn ayaa haatan wada baaris dheeraad ah oo ku aadan falkani iyo soo qabashada eedaysanahaasi sharciga loo horgeeyo. Dilkani argagaxaleh ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dhacdooyin la yaab leh oo asbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah dalka, waxaana u dambeeyey
hooyo ka xanuunsanaysa dhimirka oo laba caruur ah way dhashay ku gowracday magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waanagaynta nabadgelyo.